بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأرمهنا وما تكون سندونا سيدا لو انستول قرا ويندوز لايف ماسنجر marka uu window xp gaagu fail ka maqay ama uu jiro error kale marka hadda waxaan ku tusanayaa qaab fudud oo isticmaali kartid. hadda waxaan tijaabinaynaa windows live messenger aan search dhahayaa google chrome waa soo dejinayaa kadib waxaan ku install gareynayaa wuxuu dhihi doonaa aan fiirinaynaa waxa jirto haddii uu window gaagu xp yahay mararka qaar inuu ku shaqeyn karin windows live messenger marka hadda halkan ka faa'iideyso aniga ku tusanayaa. okay waxaad dalbanaysaa windows live messenger download marka hadda aniga halkan ayaan kasoo dalbanayaa softonic web ka la yiraahdo halkan waxaan ku dhufanayaa free download xara sugaya kadib haddaan mar kale halkan hoose waxaan taabanayaa free download isla markiiba uu ku soo degi doonaa insha Allah. waxaan dooranayaa save ama run hadba xarabtid laakiin aniga hadda waxaan dooranayaa save desktop aan saarnayaa kadib save aan riixayaa midkan hoose ayaan iska soo dhigayaa sida ku muuqato waa softonic uu ku jiraa webka midkan waa application kan ayaan furayaa softonic ah midkan ayaan ku install garanayaa window live kadib meesha ayuu ku dhex jiraa. okay marka midkan hoose waxaan taabanayaa I accept halkan waxaan ku dhufanaa download ama no thanks ayaan dhahaa haddaad rabtid hotspot shield oo ku dhufanay waxa ku furaa web qaar next aan dhahaa marka aniga hadda hotspot shieldiga maro waa sugeynaa marka downloading oo window live messenger dhameeyo isla markii waxaa arki doontaa sidan hadda ku muuqata hawshan ayuu sameynayaa waa ka degayaa desktop ayuu soo koraa isagoo setup wuxuu ku dhahayaa couldn't install programs use windows update to download the latest version of windows installer and then try again uu sheegay waa error kan ku sheegay fail ay ka maqlin window xp gan wuxuu rabaa in lagu install gareeyo fail ka la yiraahdo nt aniga aan ku tusnaa dada marka la furo oo open aan dhaho waa uu diidayaa wuxuu ku sheegayaa inuu error yahay. okay markaad arag wuxuu u baahan yahay windows installer barnaamij la yiraahdo software application ah kaas la'aantiisa window live messenger xp ma uu ku shaqeynayo. hadda marka la aan furo oo inaan isku dayo inaan ku install gareeyo halkan aan imaanayo marka la daan furo wuxuu dhihi doonaa midkan waa window live messenger kaagi oo setup ka hadda furo inaan ku install amaago wuxuu dhahayaa sidan couldn't install programs programka ma ku install gareyn kartid use windows update to download the latest version of windows installer ujeedo wuxuu ku dhahayaa nooci ugu dambeeyay windows installer isticmaal kadib marka la ku celi marka waxaan soo download gareyn doonaa windows installer. windows installer waa software ku fududeynaya oo ku sahlaya in uu computerka ku shaqeeyo windows live messenger. okay marka waxa imaanaya web browserka google ayaan ka dalbanaya waxaan halkaas ku qorayaa windows installer hadda rabtid waxaad sameyn kartaa version badan oo jiro hadda rabtid waxaad sameyn kartaa windows nt qore waa isku meeshii hadda midkaas qore 4.5 word versionka hadda halkan waa tirtiraa waxaan qoraa fiira windows nt download marka waa isku mid windows nt iyo windows installer waa isku same service pack 6 waa midkan hadda ku muuqdo qore. okay marka nooca rabtid magac waxa walba qoran karta laakiin labadaas waa isku mid version badan uu leeyahay laakiin hadda versionka ugu fiican la isticmaalo waa midka 4.5 ah markaad ku rabaan tirtiraa waxaan qorayaa windows installer asaan dalbanayaa midka kuwa aan qorayaa windows installer download waxaan dooranayaa kadib midkaas kore windows installer 4.5 midkan aan soo dejinayaa midkan la'aantiis window live messenger ma ku shaqeynayo window xp hadduu yahay computerkaaga markay sidan ku soo baxdo halkan waxaa sameynaynaa dhanka hoose waxaad scroll hoose u daadegaysaa kadib waxaad dooranaysaa midka aniga hadda dooran doono. okay midka waxaan dooranayaa okay 2.5 megabyte 2.9 okay waxaad dooranayaa hadda midkan dhankan oo soo baxso macna inta size-dooda kala soo yihiin marka midka uu fududaan midkan download gareynaa 3.2 megabyte kaas kan uu hoose
download darab tarana dheer darabtidna save run waa ku install garay isla markii save waa meel dhigo si aad birka maalin u isticmaashid saarta ka dhignay markaad waxaan dooranayaa save asaf gareysanayaa meel aan dhignay si mar walba aan isticmaalo desktop waa saarnaysaa meesha rabtid kadib save aad taabanaysaa marka waxaa muhiim ah inuu midkan ku jiro computerkaaga hadduu window xp yahay midkan la-aantiis maba ku shaqanaa windows live messenger markaad waa kan windows xp ayaa ku qoran midkaad aad soo dejinay dhankaas kor aan ula baxo waxaa ku qoran windows xp ku qoran waa windows installerka asaan ku aad open dhahayaa waa ku install gareynayaa shaqadan ayuu sameynaa extracting iyo waxyaabo noocaas processing shaqadan markuu dhameeyo kadib sidaan ay ku soo baxayso waxaa sameynaysaa next ayaa ka riixaysaa halkan I agree aad taabanaysaa kadib waxaad taabanaysaa next waxaa raa sugaysaa shaqadan uu dhameynayaa okay finish ayaa taabanaysaa markuu shaqadan dhameeyo marka hadda waxaan sameynaynaa markaan hadda windows live messenger waa ku install gareyn kartaa computerkaaga waana ku shaqeynaa sababtoo ah hadda waa okay hadda daan furno windows live messengerki open haddaan dhaho isla markii waxaad arki doontaa sida caadiga ahayd shaqada uu sameynayay inuu ku install gareeyo waa kan sida ku muuqata fiir windows live hadda wuu soo akhrinayaa kuma dhahayo ma shaqeynayo kuma dhahayo hadda waa nadiif sababtoo ah windows installerka ayaan ku shubnayo marka halkan waxaa ka dooranaysaa messenger iyo silverlight inta kale waa dooran karta laakiin computerka zaxma ka dhigaan cari marka waxaa muhiim ah messengerka iyo silverlight hadaa rabtid waxa uu ku fududeynaya sawirada inboxka ku yaala si slideshow preview ah arkay okay marka install aan taabanaya waxaa sugaysaa marka continue aa riixaysaa hadda wuxuu ku dhahay close this programs for me programmalka iyo furan iga xir isku dhayaa haddii rabtidna ignore aa dhigi kartaa marka muhiim ah continue la iska dheh browser kuu furan oo ka xiraadho marka waxaa sugaysaa hadda installationkii uu sameynayaa waa inta uu ka dhameynayo waxba ka taaban iska sug okay waa uu dhameeyay markuu sidaan ku soo baxo waxaa taabanaysaa continue waa taabanaysaa hadda waa uu dhameeyay installationka windows live messenger wuxuu diyaar u yahay markaan inaad gashid oo isticmaashid saaxiibadaada iyo qaraabadaada aad kala sheekeysatid okay waxaa rasweysaa si automatic soo kici doonaa insha allah midkan waxaa iska dhahaysaa close waa welcome uu ku dhahayaa close iska dhahaysaa okay waa kan sida ku muuqata waxaad isticmaali kartaa hadda emailkaaga inaad ku gashid iyo passwordkaaga marka hadda emailkaan ku galayaa iyo password kadib waxaad arkaysaa windows live messengerkaagii inuu shaqeynayo kan sida ku muuqata isla markii waa uu soo kacay okay sidaas ayaa ku isticmaali kartaa أرجونا أن أشكركم فانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.